gudoomiyaha golaha sida macnaha leh u sheegay Jabuuti iyo Soomaaliya waxa isu yihiin iyo waxa nalaga sugaya intaba. maran sii fogeyn hadda saacada ka hor ayaa madaxweyne Ismaaciil Isla joogna ayaa nin wariyaha wuxuuna weydiiyey Jabuuti iyo Soomaaliya yacni waa maxay waxa oo ka dhexeeya oo isku xira. Marka jawaabtii aan siiyey waxay ahayday Jabuuti iyo Soomaaliya labada jamhuuriyadood iyo labada shacabba waxaa ka dhexeeya waxaan birina goyn biyana aanay meyrin. taariikhaa naga dhexayso, dhaqanaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexayso, dadnimo ama maxuu ahaay cirqiyaa naga dhexeeya, waxaasi markaa wax oo ama siyaasada ay kala reebi karto ama xuduuda ay kala reebi karaan ama laba calan inaan kala leenahay ay kala reebi karto ma aha. Dalkan anigoo aan madaxweyne ahayn oo aan siyaasadna ku jirin kuna fakarin xataa inaan siyaasadda gala ayaan imaan jiray anoo madaxweyne aan hore waan u imiday kadibna anoon madaxweyne aan imiday haddana anoo madaxweyne aan haddana ku soo laabtay. Dalkan iyo dadkiisaba waxa aan ku qabno Soomaali haddii aan nahay dal Soomaalida ku nool dalka Soomaaliya haddii aan nahay Jabuuti waxaan ku qabnaahay in badanoo ka mid ah meel kaloo caalamku aan ku qabna ama aan ka helaynaahay ma jirto. Marka waa sababtaas sababtaan u leeyahay biyana ma mayraan birina ma goyso waxa aan isku qabna ama maxaan ku iraa naga dhexeeya. Aad iyo aad ayaan u xasuustaa berigii dalka Soomaaliya dhibaatadu ay ka dhacday ee dowladda ay burburtay halkan waan nimiday yacni waxaan naga ogolaanayn qof ajnabi ah dalkaani aan marna aan ajnabi aan laga ogolaanaynin ama aanan raalli looga noqonayn ayaa raalli nanooga noqday waana middaas midda waxyaabahaas waa waxyaabaha yaryar ee daliilka u ah in aanay birina goyn biyana aanay meyrin. Haddana maanta la taagan yahay saacaddaas aan baarlamaanka dhexdiisa aan ka hadlayay aan taaganahay dadka reer Jabuuti shacabka hooyale aabbale walaalle wax walba leh waxa ay u hureen Soomaaliya waxaa ka mid ah qofka bini aadamka ah ee nool waxa uu hadiyad u bixiyaahay waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Dadka reer Jabuuti waxay nala wadaageen naftooday nala wadaageen ma jiro dal kale oo wiil reer Jabuuti ah inta loo diro dadkaas danahooda si ay u hagaagaan sharaftooda ay kor u noqoto dowladnimadooda ay u dhisnaato maxaan ku raa xurriyadooda ay u jirto orod oo u soo dhimo meel kale oo caalamka ka mid ah oo jamhuuriyadda Jabuuti ama dadka reer Jabuuti ay dhahayaan ma jirto intaan ka in Soomaaliya. Marka walaalayaal wax kasta oo wanaaga oo hore oo aan annaga Jabuuti aan u galnay iyo wax ka badan intaba muxuu ahay dadka reer Jabuuti waa inoo galeen welina way taagan yihiin way noo soo galayaan taariikhdaasi abaalkaasina waa kuwa taagan oo jira oo aan muxuu ahaayeen kelmadda hiil walaal magaca ah sida loo yiri ayaa macnaheedu ay tahay waxaan u leeyahay waxa weeye hiilkaasi waa midda aan leeyahay meel kale aan ka helaynaahay ma jirin yacni sida ay u dhaceen walaalo badan oo afrikaan ah ama caalamka ayaa Soomaaliya yimiday oo maxaan kuraa ku dhibaatooday laakiin jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya ka jirta 1960-kii markaan xorriyadda qaadanay jamhuuriyaddii koowaad ayaa Soomaaliya ka dhisantay ee dimuqraadi ah ee sibiliyan ay hogaamiyaan ee sida dalkan oo kale doorashooyin iyo nidaam aqalkan oo kale nidaam ku salaysan. Markii dhibaato ay dhacday ee militarigu ay la wareegeen jamhuuriyaddii labaad oo anti wadaaga ahayd oo xukunka askari ahayd ayaa ka dhalatay Soomaaliya 1920 sano ayay jirtay way burburtay.
toban sano kadib aan ku dhawaad jamhuuriyadda saddexaad ayaa dhalatay halkaan ay ku dhalatay magaalada Cartay ku dhalatay maanta marka Soomaaliya waxaa ka jira waa jamhuuriyadda saddexaad jamhuuriyadda saddexaadna halkii ay ku dhalatay halkaan ay ahayd maalintii ay dhalatay ilaa maantana dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuutiba sidaa ayay u garab taagan yihiin jamhuuriyaddaasi inay guuleysato ay socoto muddadii ku meel gaarka ahayd ee halkan laga bilaabay ilaa laga soo gabagabeeyay ku meel gaarnimadii ilaa jamhuuriyad rasmi ah laga noqdo ilaa argagixisada muxuu ahay markii ay dalkii ay dib u kala furfurtay dhex gashay haddana looga heeliyo oo lala taagan yahay walaalayaal waxa Jabuuti iyo Soomaaliya isku qabaan aasaaskeeda ama rukumada ay ku taagan yahay ciraaqaadka walaaltinimada ah waa intaas waa naf suhurid waa dhiig suhurid waa xoog iyo xoolo iyo caqli intaba suhurid taasaa marka waxay keentaa kalsoonida aan halkan ku qabnahay inaan meelo badan oo kale aanan ku qabin oo aan talo usoo doonanno ra'yi usoo doonanno maxaan ku yiraahdaa marka culays yimaado aan muxuu ahay kaalmo usoo doono Soomaaliduna waa tikuma maayo jirtay war helaa tala hel markaan halkan inta nimaado aan warkeenna sheegno oo nalala warramo waxna loo sheego yaan tala helaa markaasaan hore u soconna marka walaalaha jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadkeeda ku daysasho badan oo kalaan ku qabnaa annaga Soomaaliya markaan joogno Soomaaliyana laakiin walaalaha halkan ku nool wanaag qabaa'il aan kala nahay oo qabiil qabiil waxbaan u sii kala baabaxnaa laakiin walaalaha halkan ku nool siday u wada nool yihiin iyo harmoniga yacni dowladnimada iyo siyaasadda iyo wada noolaanshaha iyo isla jirka iyo wax wada lahaanshaha halkan ka jirtahay lafsadeeda waa meel cashar laga soo doonto oo laga qaato markii la doonayo sidaas daraaddeed ayaa guddiyadeenna intii la soo dhaafay ama dastuurka ha laga shaqeeyo ama doorashooyin ha laga shaqeeyo ama dib u heshiisiin dadka dib laysugu soo celiyo ha laga shaqeeyee mar walba reference point yaa halkaani ay inoo ahaydo waa nimaadaa oo war waxaani sidee idin yihiin idinku sidee u samaysataan ama sidee ugu dhaqantaan yaan mar walba yaan dhahnaa aada iyo aada ayaa arrintaasi taariikhdu noogu weyntahay intaa kadib safarkayga safar kale oo guuleed soo dhaweyn weyn xalayna qadarin aada iyo aada u weyn waxaa la qadarinayaa xasan sheekh kaliya ma ahayn Soomaaliya la qadarinayay dadka Soomaaliyada la qadarinayay qadarintaasna aniga oo magaca shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ku hadlayaa aada iyo aada ayaan uga mahadcelinayaa halkani golahan aan maanta taaganahay waxaa la yiraa waa meesha ay sovereignty-gu taalaa la yiraa ee golaha ee shacabka ama muxuu ahay baarlamaanka inaan soo hor istaago aan la hadlane qadarintii weyneed ayadana ay kasii mid tahay mar kale ayadana waan ka mahadcelinayaa intaa waxa dheer walaalkay odageenna madaxweyne Ismaaciil maanta waa aad iyo aada ayaan usoo sheekaysano u wada hadalnay waxaan ka hadlaynana waxay ahayd Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ka dhexeeya ka sokow yacni cawlamada ama waxa la yiraahdo globalization-ka maanta adduunka ka jiraay dalina keligii ma istaagi karo si kasta oo uu awood badan yahay oo dalka Mareykanku awooddu ugu dalku ugu adduunyada ugu awood badan yahay la yiraahdo ayaa ka maarmi waayay oo Jabuuti kaalma ka soo doontay marka caalamka maanta lama kala maarmo sidaa daraaddeed annaga iyo Jabuutiba Soomaaliya iyo Jabuuti hal degmaan ku wada naalnaa geeska Afrika la yiraah mushaakiraadkeeda iyo fursadaheeda iyo wixiidaa ka jira waxaan ku wada naalnaa haddana kulaalannaa meel la yiraah badda cas oo iyaduna meel maanta adduunyada istraatiijigna ah duruufo gaaran ay ka jiraan ah ayaduna talay u baahan tahay ka wada tashi iyo si unaan u wada wajahno ayay noogaga baahan tahay iyo walaalaha kale iyo saaxiibada kale ee iyaguna dariska la ah
badacas sida aan wax ula wadaagi lahayn wax ula lahaa lahayn tala midaysan aan ula tegi lahayn. Gobolka geeska Afrika waa gobol adduunyada muhiim u ah, meesha uu ku yaalla haddii ay tahay khayraadka iyo resourceska uu leeyahay, haddii ay tahay dadkiisa firfircoon ee nashaatiyiinta ah ee ka tilmaaman guud ahaan qaaradda Afrika, si gaarana gobolka marka la imaado weliba dadka reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliya oo si gaar haddana uga sii tilmaaman, intuba waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin in la iska warsado, laga tashado, wax laysaga ogaado ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan halkan u nimiday, meelo badan oo rijinka ana waan soo maray, halkanna waan imiday, waxaan u nimidayna waxay ahayd wixii aan rijin ku soo arkay iyo wixii halkan ka jiray, wixii kaloo socdayba oo sii jirayba, inaan ka wada tashano talo fiican iyo ogaal fiican ayaana waxaa naga dhex maray. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo walaalayaal, labadeena dal iyo labadeena dad intaba, siyaasiyiin kala ra'yi duwan waa iman karaan, maxaan ku yiraahdaa aragtiyooyin kala duwan way iman kartaa, laakiin waxaas walax saameyn ku yeelanayo labadan dal iyo labadan dad waxa ay isku yihiin midna ma aha. Marka ilaahay idankii Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ka dhexeeya halkaasay kasii socon doonaan, mar walbana muxuu ahaay abaalka naloo galay iyo midka maanta weli naloo wadana waan ka mahad celinaynaa. Taariikhda iyo waxa naga dhexeeya sidii aan usii horumarin lahaynna waan ka wada shaqaynaynaa. Danaha istaraatiijiga ah ee gobolka aan ku naalnahay naga wada quseeyana waan ka wada shaqaynaynaa hadda iyo hor allaba. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa weynayntii iyo qadarintii iyo soo dhaweyntii la isiiyey aniga iyo wafdigayga, waa ka mahad celinayaa taageerada iyo garab istaagga iyo nafurnimada dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed si gaar ah loogu sameeyeyna, waa ka mahad celinayaa. Dalkanna waa dalkeennii, mar walba waa imaanaynaa waana kusoo noqnoqonaynaa. Wanaaggaas soo noqnoqotay manaq baa u da-ay idii la dhihi jira waaye, meeshaan annaga naqbaa nooga da-ayo muxuu ahay, waa in badan waa kusoo noqnoqon doonaa, kusoo noqnoqoshadeedana guulo badan iyo wax badan oo horumar iyo wanaag aan ku aragnay. Marka waana idinka iyo dadka idin soo doortay ee aad matashaan waxaasi iyo kreditkaasi cidda iskale, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.